شيرجر ايدو ما تحرونت قود حسب جماعة عارض كوعد وكل أي مجال ده هرجيسة يكون قبته عبد الدول كاريو قدومي هقبل كمرد شاحة حسب جاسية محمد أحمد موسى وسجون كم إذا قد إذا فلنت حسب جوعدة أي واحد المامين إن الشرع جلتي سنين مسؤولين حسب جماعة عارض كيودن يكون بيري وما نتبري الله سمين مناسبة سودوين كوا صي شجين إن أنا هبي راتي كم إذا حسب جماعة عارض كوعدة حسب جوعد walla uga jamaal iyo rag dhowr qof la socday oo maxkamaddu ay kala saartay oo si fashirciyan lagu kala gudbay lagu kala dhaqaaqay ayaa jiray cid kale oo xisbiga cid masuuliyinka ahayd oo haba yaraatee meel cad oo xil loogu dhiibay ay jirtay oo iyagoo xilkii haya ku dhawaaqday waxaanu ka baxnay cid oo waxaanu galnay xisbi hebel ma jirto dadka maanta sheeganaya igu leh waxaanu ka tagnay cid bal hal qofka garan maayo halkii uu cid ku ahaayeen iyaga cadeyn doona inta soo martay waa la garanayaa imi halkan wax ku hayaa list dowriyad tan qof oo lagu soo sawiray ninka baarlamaanka ku jiray qabiilada waanu garanaynaa ina haaruna waanu garanaynaa cid kale oo xisbiga uu cid soo martay nin baa ku jira mar musharax gola deegaan noqday oo 300 cod keenay ninkaasina sidoo u tagay ee loogu dhaariyay xisbiga wadani uu galay mar dambe ma naaray kitaab gacanta lagu saaray waana la hayaa sawirkiisa isagoo kitaabki gacanta loo saaray maalin walba dad sticker inta loo soo sameeyo meel lagu soo dhajiyo oo la yiraahdo waxay dadkaasi ka turjumaanayeen ama ka yimaadeen xisbiga uu cid ka soo galeen nimiyo propaganda caalami ah oo la isticmaalayo waxa la helay kara joojisto xisbinimaduna ma aha in hadba xisbi mucaarid ah la cambaareeyo waxa la xisbiga wadanina warcaan kan mucaaridnimada idin qornayso hadbo waxaan tarimayso oo noqon mayso xisbiga uu cid ku dacaysan laba qof ama board samaysan mucaaridnimadu waxa ku qurux badantay idinkoo maamulka dawladnimo dhalilihiisa sheega gol dowlooyinkiisa tilmaama sidan anagu u dhaqmayno u dhaqma waxaan anagu diyaar u nahay oo mar walba u taaganahay inaanu baahiyaha reer Soomaaliland iyo shacabiyada sheegno dadka halkan ku jira ee aan xisbigeega ahayna anaga liiskooda raadsan doona soo taxidan waxaan la tirsan doona sharciga kana hadhimayne maalmo qof iska sheegta u cid oo ila member banka aha waa soo cadeey baan leenahay saaxiibalka ku ahayd digisana oo kula taliyay iyagu waxay ku mashquuleen Jamaal oo kusoo dhawow hantiga qaranka lagu soo dhaweynaya war taageerayaashan maanta Jamaal uu sheeganayay leeyahay waan hayaa waa loogii waxayeen waa kuwi kulmiyay ee khaaska aha ee la garan karayo waayo de kuwa markii hore meey xagee jireen maanta dadka maanta la abuuraya waxaan leenahay ummada Soomaaliland ugu baaqayna maanta ha garnaqdo oo ha u garnaqdo maanta hoggaanka dalka ha u garnaqdo cidda ku haboon way garanayaan xisbiga wadani waxaad arkaysaa horta waxa weeyaan inuu isqiimeeyaa fiican xisbiga siyaasad ahaan suuqeymeeyo laakiin iminka wax ka muuqata qiimeyn darro aad iyo aad u liito markaad kii kuu joogay maalin walba inta soo taagto TV ka taalo u cudbu ka soo galay kii adiga kuu joogay wadani ayaa la ogaa ee muddo tiqiimay kan jareede maanta magaalada Hargeysa ay ku qabteen mas'uuliyiinta ka tirsan xisbiga mucaaradka oo cid ayaa wuxuu ku soo beegmayaa waqti maalinta beriya xisbiga mucaaradka ee wadan uu isu diyaarinayo inuu munaasabad soo dhaweyn magaalada Hargeysa ugu sameeyo mas'uuliyiin kala duwan oo sheegay inay ka soo baxeen xisbiga mucaaradka oo cid Cabdiraxmaan Abdullahi Fantastic Star TV.